dheeraad ayaa ka soo baxay iska horimaad xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Hursale oo ka tirsan degmada Caloola ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland iska horimaadkan oo dhaxmaray ciidamo ka tirsan booliska gobolkaasi iyo maleeshiyaad markaas la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanka Hursale ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan oo ilaa 3 qof markaas ay ku dhaawacmeen goob joogayaal ku sugan degmada Caloola ayaanu ka soo xigeenay in iska horimaadkaasi uu ka dhashay muran la xiriira sida loo qaybsanayo hub dhawaan booliska deegaanka ay gacanta ku soo dhigeen taasi oo booliisku ay sheegeen inaan haba yaraatay la qaybsanayn isla markaasina ay yihiin hub dadka deegaanka ay soo qabteen ciidamada booliskuna ay soo qabteen isla markaasina sharciiga la horgeyn doono waxa la sheegay in hubka laga dajiyay doono sharci darro ah oo si khaldan ku soo gelinaysa xeebaha gobolkaasi Bari ee Puntland taasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee halkaasii ku sugan iyo waliba ragii watay ay soo qabteen qaar ka mid ah hubkii la qabtay oo doonidaas lagu qabtay ayaa warbaahinta dhawaan loo soo bandhigay taliyaha booliska ee halkaasii ku sugan oo lagu magacaabo Fuad Maxamuud Garab yare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan booliska oo waardeenayay hubkaasi ay la baxsadeen kadibna booliska ay ka daba tageen hubkiina ay gacanta ku soo dhigeen haatana gacanta lagu hayo isla markaasina ragga booliska ah ee hubkaasi loo dhiibay ay doonayeen in hubkaasi si sharci darro ah ay markaasi ku qaataan iyagoo awl ragii soo qabtay kamid aha taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi hadda wixii ka dambeeyay la isku xisaabtami doono oo aan loo golaan doonin in wax si sharci ah loo soo qabtay si sharci darro ah markaasi loogu dhaqmo hubkan ayaa dhawaan ciidanka booliska ee deegaanadaasi ay gacanta ku soo dhigeen iyadoo ay siday doon si sharci darro ah ku soo gelinaysay deegaanadaasi ilaa iyo hadda wararka soo baxayaana waxa ay sheegayaan in ilaa 3 qof ay ku dhaawacmeen balse wax dhimasho ah lama soo sheegin deegaanka Hursale oo ka tirsan deegaanadaasi isla markaasina meelo ay markaasi buura oo ay ku yartahay ateenadu ayaa inta badan waxa buurahaasi ku dhumaalaysta kooxda Daacish oo markaasi doona in ay ka dhibaateeyaan shacabka deegaanada Puntland Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland wiilkaygiyo hee iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega